askarta lagu tababarayo halkan oo fursad helay oo aanu hambalyeynay mar kale waxaan rabaa inaan u sheego maanta wadankeena aad rabtaan inaad ka shaqeeyaan oo u shaqeeyaan oo u soo tababartaan wuxuu ku jiraa marxalad xasaasi ah oo baahi badan la idin qabo wadanku wuxuu ku jiraa dagaal waxaana curatay dib u xoreyn iyo in khawaarijta wadankan 15 sano dhibaatada fara badan kusoo haysay in fara badan oo innocent ah oo hooyooyin iyo caruur iyo odayaal iyo indheergarad intaba birimagayda dadkii la oran jiray soo baabi'iyey ayay maanta dowladda iyo shacabka soomaaliyeed waxay goosteen oo go'aan ku gaareen in ay iska xoreeyaan haddii muddadaas dheer ciidanka soomaaliyeed keligiis uu furmaha ku jiray haddii uusan heli jirin taageero institutions kale ee dowladda ah haddii uusan heli jirin taageero moral iyo mid gacmeed oo uga yimaada shacabkooda maanta tii way isbedeshay dowlad kulligeed wada shaqaynaysa hay-ad kastoo ay tahay iyo shacabkii oo dhammaantiis go'aan gaaray inuu dowladda ku garab istaago dib u xoreynta ayaad maanta haysataa sidaa darteed intaas markii laysla helay iyo geesinimada lagu yaqaano askariga soomaaliyeed waad aragteen guulaha la gaaray ee degdeg ah muddo aan ka badnayn 3 bilood ilaa 4 bilood ayaa deegaano aad u waaweyn oo ay ku ilmo dhaleen muddo ayaa looga xoreeyey haddana firxadkoodii runtii lagu daba jiraa meelaha kale deegaanada kalena way ka bilaabanayaan kuwo badan oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa ku shahiiday oo saaxiibadiina waxaan rajaynaynaa idinka oo soo tababartay oo physically usoo tababartay mentally wax badan soo siyaadsaday iyo cilmi moralina aada u dhisan oo guule ku taagan soomaali iyo dal ku taagan u imaanaya inaad imaan doontaan oo aad qayb xoog la ka qaadan doontaan maadaama la paramilitary aad tihiin oo laydin tababaray ama laydin tababarayo inaad police military aad noqotaan waxaan rajaynaynaa inaad u timaadaan dalkiinnii oo guulaystay isdaba raacis raba idinkuna isdaba raaciskaasaad qayb ka noqonaysaan qofkii maanta ka maqan oo aan daba iska raaciska khawaarijta aan ka qayb gelin dhaxal awowiisu ka qaday waxaan hubaa in ay dhammaadeen nimankaas waddankii ay deertan ay kasii dhammaanayaan isdaba raaciska inaad kusoo gaadhaan rajaynayaa idinkoo moralkaas wata idinkoo karaamadaas wata idinkoo tababarkiina wata ayaa laydinku soo dhoweyn doonaa waddankiina haddii ilaah yidhaahdo dadka soomaaliyeedna way guulaysteen dowladdiina waa guulaysatay shacabkeenna waa guulaysteen waa ka adkaan waxa yararka ah ayaad aragteen oo dhaadhacaya oo dhibaatada weyn laakiin geysanaya oo ay wadaani waa sirsirqo iyo dee qofku markuu dhimanayo u raftaa marka waa rafasho waxaad aragtaan markii looga adkaaday furimihii dagaalka markii ay baxsadeen ayay waxay kusoo dhuumanayaan caasimadda
عاصمة داسي وحي ربان إن أي تسيان جواب بحيان إن وان جوغنا ولي تاس مركة وعاصمة دا أي بوليس كشقد وبلاران أو سوغي سايت هاي وحن رجيني نا أو أن شعب كصومالي وبلان قادني إن أن سوغ بقبين دونو قرح يدب دمبة أو كدعا مقالة المقدشة داد كالاسكو هاللين آيو داد كان مقا عوضو حكسو بلان قادني وان كشقيني نا بوليس كا إذن كو سيداس روميسان ومسؤولية دا حنبارسان آياد صور نغنيسان هدي لها إرادو نيمان كاس ويتاقين لكن وحا فرحت كيكا صوهاري أيان رجينينا إناد كقيب قادتان وحا رجينينا إناد كفا إيديسان تابركان وحا تيهين صفير رو دادك صوماليات أياد هالك رنشوكتان وحا ربنا إناد موجيسان أخلاق وناكسن مسلم نمو وحا رجينيا إناد موجيسان إسدقيسي إسمقل وحا رجينيا إن أمان iyo dardaaran wanaagsan oo ay idin ka bixiyaan maalinta aad qalin jabinaysaan inay saraakiishino ay idin kaga bixiyaan hadii la yiraahdo oo idinku amaanan oo halkan ku amaanan aad dib ugu noqotaan dalkiina waxaan leeyahay guuleysta guul baan idin rajaynaynaa madaxdii iyo shacabkii iyo dawladda Soomaaliyeed oo dhanna salaam baan idin ka wadnaa guul baan idin rajaynayaa wadankeena oo nabadaan rajaynaynaa inaga barwaaqaan rajaynaynaa guul baan leeyahay reer Jabuuti guul baan leeyahay dadka Soomaaliyeed guul baan leeyahay dawladda Talyaaniga iyo guud ahaan caalamkaba aad baad u mahadsantiin.